iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta xuska munaasibadda ciidulfidri ayaa xildhibaan Khadar Xuseen Sahal oo ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland waxa uu deeq xoolo nool ah gaarsiiyay jeelka weyn ee degmada Cilif Weyn iyo saldhigga ciidanka booliska ee degmadaasi xildhibaanka oo deeqdani uga gol lahaa sidii loogu qali lahaa dadka maxabiista ah ee ku jira xabsiga weyn Cilif Weyn iyo saldhigga ciidanka booliska ee Cilif Weyn ayaa ugu horeynba xildhibaan Khadar Xuseen Sahal waxa uu faahfaahiyay deeqdan xoolaha nool ah ee u gaarsiiyay jeelka saldhigga iyo goobaha kale ee u baahnaa dhammaan shacab weynaha muslimiinta waxaan leeyahay hambaliyo ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'maal ilaahay ina ka aqbalo bishii barakaysnayd ee aynu soo gudanay waajibaadkii bisha Ramadaan soomkii iyo salaadiiba ilaahay ina ka aqbalo waxaan leeyahay hambaliyo gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa walaal ciid wanaagsan ummada reer Soomaaliland oo ugu horeeya madaxweynaha qarankan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland golayaashayda qaranka golaha ee ka mid ahay golaha guurtida iyo golaha wakiilada waxaan leeyahay ciid wanaagsan intaa ka bacdi waxaan joogaa maanta xabsiga degmada Cilif Weyn waxay la joogaa taliye ku xigeenkii Saciid Cali Aamir oo aan maanta ku wareejinayo afar neef oo aray oo aan kaga qayb galayo inaan kaga farxiyo dadka jeelka ku xiran ee maxabiista ah aan kaga farxino maadaama aniga hawadi joogin waxaan leeyahay taliye Saciid iga gudoon waa ka gudoon afarta neef waa ka gudoon arigaasi wuxuu ugu horeeya adhi aan u qaybinayno dadka jilicsan ee degmada Cilif Weyn sida dadka ku xiran saldhigga dhexe oo kale ee booliska dadka danyarta ee magaalada marka waxaan leeyahay ilaahay ha naga aqbalo maxay tahay acmaasha wanaagsan aanu qabanayno waxa weeye deeqdaasi waa deeq kooban oo aan badnayn oo lagu talagalay saldhigga jeelka dadka danyarta iyadoo lagu talagalay dadka aan ciidka helayn in lagu farxiyo iyadoo la doonayo in dadka isu soo dhawaashaa iyo nabadgelyada degmada lagaga qayb qaato doonin dadku inay isxasuustaan oo ismaarta maalmaha noocaas ee barakada leh ay wax istaraan geestooda taliye ku xigeenka xabsiga weyn ee degmada Cilif Weyn iyo taliye ku xigeenka saldhigga ciidanka booliska ee Cilif Weyn waxay dhankooda wadajir uga mahadceliyeen xildhibaan Khadar Xuseen Sahal iyaga oo uga mahadnaqay deeqdani sidoo kalena ugu baaqay cid kasta in lagu daydo xildhibaan Khadar Xuseen Sahal waxayna yiraahdeen anigoo ah taliye ku xigeenka xabsiga degmada Cilif Weyn labaad digla Saciid Cali Aamir waxaan ka gudoomay Khadar Xuseen Sahal oo ka mid ah wakiilada golaha guurta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland afar neef oo aray ah oo loogu talagalay maxabiista ee ku xiran xabsiyada ayaanu ka gudoonay aad buu mahadsan yahay waxaanu kaloo mahad gaar ah u celinaynaa xukuumadda iyo golayaashayda dadka islaamkaana waxaan leenahay ciid mubaarak waxaan kala codsanaynaa inay kaga daydaan dadka kale islaamka ahna inay caawiyaan sida ay noo caawiyeen Khadar noo caawiyo kale in iyaguna maxabiista u caawiyaan Khadarna aad buu mahadsan yahay mahad jooga waxaanu ka nimi qaybtii maxay tahay asluubta jeelka ee baanu ka nimi imikana waxaanu nimi saldhiggii dhexe oo aanu isagana gudoonsiinayno saddex neef oo aray ah oo aan ugu talagalay in maxabiista saldhigga dhexe ku xiran la siiyo taliye Cabdiqaadir Maxamed Ubaxle iga gudoon taliye ku xigeen deeqda xildhibaan Khadar Xuseen Sahal waana ku gudoomanay waana ku mahadsan yahay dadka kalena sidaa ugu daydaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh deeqdani xoolaha ah ee xildhibaan Khadar Xuseen Sahal keenay goobahani u baahnaa ee degmada Cilif Weyn ayaa noqonaya xildhibaankii koowaad ee ka soo jeeda deegaanadani ee deeq noocan oo kale ah soo gaarsiiya Maxamuud Cabdi Barre TV-ga Universal Cilif Weyn